bismillaahir rahmaanir rahiim akhyaartana dhageysanaysa iyo dhuhur wanaagsan maalin wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka xulashada daljir wa maalinimo khamiis ah 18ka bisha 8aad ee agosto sanad 2022 waxaanay ku aadan tahay 19ka bisha 1aad ee muharram 1444 taariikhda hijriyada qodobada barnaamijka xulashada aad maanta ku maqli doontaan waxa ka mid ah magaalada muqdisho oo muddooyinkan dambe ku soo badanayaan codadka aqoonyahanka iyo siyaasiinta dalbanaya in muqdisho ay yeelato maamul goboleed iyada oo gaar ah haddaba dadka arintaas u ololeynayay maxay ku saleysan tahay doodoodu wasiirka cadaaladda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in shaqaalaha dawladda lagu qoro garab ka taabasho iyo sifo aan sharci ahayn lana geeyo boosas aanay xirfad u lahayn iyo sidoo kale cuquubada sharci ee ka dhalan karta marka qof laga duubo waxyaabo u gaar ah isaga sida muuqaalada aan shaxmada ah inta aynan guda gelin barnaamijkaas waxaa ka soo hormari doona warka duhurnimo lakiman ayaa ka soo jeedinaya xarunta daljir ee boosaaso bismillaahir rahmaanir rahiim wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka Gedo ay dawladda Soomaaliya u wajahayso qaabooda hadala waxa uu sheegay in arinta gurmadka loo sameeyay dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool gobolka Gedo aysan wax saameyna ku yeelan doonin khilaafka jira muhiimna tahay in gurmad loo fidiyo dadkaasi wuxuu intaas ku daray in ay ka shaqeynayaan sidii loo heshiisiin lahaa siyaasiinta gobolka Gedo iyo madaxda maamulka Jubbaland inay si kala fogaysay dawladdii talada haysay 5 sano ee la soo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa intii uu ku jiray ololaha doorasho wuxuu sheegay inuu ballan qaadayo inuu heshiisiyo dadka Soomaaliyeed war saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka Africom loo yaqaan ayaa waxaa lagu faahfaahiyay duqeyn dhinaca cirka oo diyaaradaha Mareykanka la beegsadeen saldhigga ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xaalada Al-Shabaab kuwaasoo ku yaalay deegaanka ka tirsan gobolka Iran qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in iyadoo la kaashanayo ciidamada dawladda Soomaaliya taliska Mareykanka Afrika oo kor u qaaday 14kii bishan weerarada cirka ka dhanaa Al-Shabaab kuwaasoo lagu weeraray deegaanno ka tirsan gobolka Iran Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya iyo Mareykanka ay weli ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab si looga hortago weerarada dhimashada dadka rayidka ay ka geysanayaan Soomaaliya oo sida la sheegay Mareykanka ayaa sanadkii 2022 dib u bilaabay duqeymaha diyaaradeed ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya lana beegsanayaan saldhigyada Al-Shabaab. Taliska qaybta Bileyska gobolka Baraadir ayaa howlgalay sameeyeen waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan in habeen ka hor deegaanka ceelasha biyaha ee duuleedka magaalada Muqdisho ku dilay gabar ka mid ah ardaydii sanadkan ku baasay imtixaanaadka ay qaaday dawladda taas oo lagu magacaabi jiray Hibe Qaasim Maxamed. Taliya qaybta galbeedka ciidanka Bileyska gobolka Banaadir Yasiin in daba gal dheer kadib ay sameeyeen ciidamada Bileyska oo kaashanaya maamulka ceelasha biyaha howlgalkaas ay ku soo qabteen ninkii dilka geystay una geystay gabadhaasi lagu magacaabi jiray oo isna lagu magacaabo Jeelaane Aadan Abaadir taliyaha hadlay wuxuu in gabadhaasi dilkeedu u adeegsaday tooray dawladda Ingiriiska oo ka mid ah dawladaha sida weyn u taageera Soomaaliya ayaa shaaciyay in 2.3 milyan oo dheeri ah ay ugu daaqday Soomaaliya taasoo lagu taageeriyo ciidamada dawladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa ku dhawaaqday lacagtan kadib kulan gaar ah magaalada Muqdisho ku yeesheen wasiirka wasaaradda gaashaandhiga dawladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac dawladda Ingiriiska ayaa dawladda Soomaaliya kala shaqeysa dib u dhiska ciidamada qalabka sida Soomaaliya ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya dalka Zimbabwe ayaa sheegay in ku dhawaad 150 caruur ay u dhinteen xanuunka jadeecada oo ka dilaacay dalkaasi saraakiisha dalka Zimbabwe ayaa sheegay sidaasi caruurta dhimata ayaa la sheeginayaan kuwa aan qaadan tallaalka jadeecada warkii oo qayb ka ah barnaamijka xulashada waa nageynta dhageystayaal dib ayaan waxaan ku celinayaa barnaamijkii oo faahfaahsan waa mahadsan yahay laki aynu gudagalno barnaamijka xulashada daljir oo faahfaahsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo batay siyaasiinta iyo aqoonyahanka dalbanaya in maamul gooni ah yeelato magaaladaas dadka arintaas u ololeeyay waxaa ka mid ah Professor Yaxye Sheekh Aamir oo aan goor dhowid khadka taleefanka ee Muqdisho kula hadlay isagoo sheegay in Muqdisho in caasimadda Soomaaliya ay ahaato ay ugu muhiimsan tahay inay yeelato maamul hoosaad u gooni ah magaalo kastoo adduunka ku taala wadanka soo ku taala waxa leela maamul iyadoo ay samaysatay Muqdisho xorriyadda markaan qaadanay maamulka waa la dooran jiray axsaaba ku tartami jirtay xisbiga ku guuleysto sindika waa la dooranayay kacaanka barkuurmay wuxuu bilaabay inuu magacaabo sindika ama duqa magaalada in la magacaabo gubernatora markaas hore Muqdisho waxay lahayd dig hado waa ku maqlaa doktor waad wadataa ku socod bishad degmay ahayd oo ka tirsan gobolka Banaadir oo ahay labada shabeelaha hadda jirto
في مقدشة كل الجبل اسمها الجبارتوري هاي لكن مقدشة كسوة تقول دقمة هاي كان يعني هل دقمة هاي دقمة ناس سند كيرا يدرب الهوس كل سيلي من الجبال وحلي رحول الدور كيرا هاي كل سيلي من الجبال اما قراها الدرب الهوس او تدخل اي طوطان هاي كعان كان بدلين وحوكين هنو عصوه تنصصوه من العام ولو اهلا بي عام هاي وقتي كعان كان الدرب الهوس يحمل مهوز تجي جيري وزارة waad maasan tahay dhaqtar yahay caamir arinta ku saabsan magaalada muqdisho in maamul loo dhiso laba aragtiyood baa isbarbar socda mid waxay tahay midda ku saabsan nadaafadda magaalada iyo arrimihii bulshada ee magaalada middaas dadku waxay ku leeyihiin markay xamar fiiriyaan weliba hadda bilihii u dambeeyey oo roobabka xagaayuhu ee magaalada ka da-ayeen waxaa leeyahay magaalada nadaafadeedii ma fiicna maamulkiina maamul siyaasad un iyo madaxtooyada ku xiran buu iska noqday laakiin midda kale oo dadka maankooda ka guuxaysa waxay tahay dee caasimadii dalku haddii ay noqoto ama maamul goboleed u gooni yeelato doctor miyaadan qabin welwelka dadka soomaalida ahay qabaan oo magaaladii inay noqoto magaalada kala sheegto oo dowladda federaalku xaggee ku shaqeyn doonta haddii magaaladii caasimada ahayd ee maamul gooni yeelato bal arrintaas noo sharax nadaafadu waa gooni haddii qof la doortay oo aan lahay bas ka doortay ayaa nadaafad darun saameyna iyadaa dhiiraa annagaa ku dooranay waxyaabaha aan kuu dooran sidaas siyaasa ka rabnaa waana xaggeena ka qaadi lahay inta cud laakiin hadda kama qaadi karti ilaahu ma dooran tan caasimada caasimadu waa taqaana caasimadu waa xarunta ay ku shaqeyso dowladda dhexe ee waddanka magaalada dhowa adduunkaan caasimada waa yihiin waanayihiin magaalo iyado maamulkeeda leh magaalada marka ido caasimada dowladda dhexe ay dekanta waxay yeelan kartaa maamul nadaafadas aan shaqeysiyo nabadgelyada iyo ka shaqeeyo magaalada kadana waa saas caasimada wax tambareeri ah magaalada maamulkeeda dala rara meel kale lama geli karo maamulka xamar ku jira ana iyasbiira ma dhihi karo laakiin caasimada waa la rari karaa meel sidaa la geli karaa marka in laysku khaldo caasimad iyo maamul magaalo wada kala taas waad mahadsan tahay doctor yahay caamir dadka magaalada muqdisho degan oo hadda u ololeynaya in magaalada ay maamul council ama maamul hoosaad ay yeelato ayaad hormuud ugu tahay ama ugu cod dheer tahay dhowr jeerna waxaan maqlay hadalada jeesiyo aad leedahay caasimada berriba waa la rari karaa dad waxaa jira aaminsan in xabar ay xoolihii soomaaliya yaalaan dhaqaalihii soomaaliya yaalo wixii magaca soomaaliya lagu keenay dhan ay yaalaan dadka magaalada muqdisho kee u muhiimsan inay maamul goboleed gooniyo yeeshaan iyo inay caasimadii ummadda soomaaliyeed ahaato labada kee u muhiimsan dadka reer muqdisho waxaa u muhiimsan inay maamul lahaataan iyagoo qol horta ma jirto magaalo soomaaliyeed oo ayaa aalan hantidi qaran magaalo kasta dekedda ku baahan aeroport ku yaal stationada ku yaalo xafiisyada waxbarashada ama isbitaalada ku yaalo waxaa laga dhisay hantida ummadda ka dhexaysa taas waxay dhacdo un kala badnaadaano si u kala xoos gariyi iyada marka hantida taala lafteedu bacdaba cashuurta laga qaada ugu badneed hanti badanoo ummadda wada hadla waa khasa hanti ummadda ka dhacayso oo keligeeda ka faa'iiso ma jirto magaalo kastaa ka faa'iido magaalada kale haddii caasimada hore magaalo kale la tago magaalo kaleba camar bila hadda dimbale caasimada adduunka baa qabeelaada wareejiya soomaali kelimya oo meel kale loo raa markii oo lemis lagu wareejinaya abuuji loo wareejinaya lama dhihin hantidii inta naigeria taageera hala dhaaf abuuji hadda waa dhasay waxba kuma jiraa laakiin caasimanimada haddii qofka magaalada joogay oo xaqiisa ku dhumanayo oo markasta xoleysa ku tahay waxaa u haboon in caasimada laga qaado xoleysa looma arki tasbaaha wax dadka lagu cabsiyo caasimada nimada caasimadaa darkee ka dhaxaysa dowladda xaqiisa waa la yaqaan waa isku wada ku shaqeeyaan xarumaha dowladda ay leedahay iyadaa lahaanaysa laakiin canshuurteeda iyo nadaafadeeda hoose iyo warqadaha oo dhulka lagu bixinayo wax nadaafada waxay u madax banaanta ma jirta magaalada cid xaqiiqada ma yaqaan waa hagaag barnaamijka xulashada dal jira ayaynu ku guda jirnaa xasan macalin maxamuud sheekh cali wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa sheegay
in shaqaalaha dowladda lagu qoro garab ka taabasho isla markaana la geeyo boosas aanay xirfad u lahayn. Waa kan wasiirka oo ka hadlay kulan asaga lagu taageeray oo ka dhacay hotelka Jazeera ee magaalada Muqdisho. Marka xuguraysiyada kale oo dhan waxaa laga yaabaa in iska sii haysto oo aanan cidna la wadaagin, laakiin hal xuguraysi baan agaasi shaa oo la yiraahdo human resourceska waa meesha shaqaaluhu ka yimaadaan wasaaradda kasoo galaan. Shaqaalaha wasaaradda meesha kasoo galaan human resourceska waana meesha lagu haayo, waana meesha lagu recruit gareeyo iyo retentionka labadaba. Marka waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi siday ku yimaadeen iga sheekee, shaqaaluhu siday ku yimaadeen halkan recruitment, see loo soo recruit gareeyo. Marka no fault of ours, dembi ay ku lahayd ma lahayn, waxay tiri waana loo keenaa, ay tiri gabadhii agaasi meesha kaydu, waxay tiri siyaasiina keena, bal ilaah baa ku dhaashay. يعني the wrong people for the wrong reasons ayaa loo keenayaa wasaarad baa la soo dhoobayaa. Markaasaa qofkii yacni darawalka ahaa ayaa waxaa loo keenayaa kombyuutarka shaqeyn leh, shaqa ii gee wiilkan, gabadhan shaqa ii gee, xildhibaanaa wada, wasiiraa wada, awoodaa wada. Waa wixii hadda anaan ka sheekeynayna maogtahay afka ay ku haybinayso soomaaliya gudaha dowlaha, annagii baaba lo goynayna dowladnimada la goynaynaba. Ani maanta waxaan gabadhii markay saa tiri waxaan la yaabay kursiga aan hadda ka degay Hope 51 la yirahdaa, Hope 51 koob iyo konton dad aan ugu fadhiyay meelaha waa joogaan. Waxyaabaha ugu badan oo laygu haystay gabdha iyo wiilal baa u jeedaa, waxyaabaha badan laygu haystay waxa waaye shaqa nama geeyo. Marka waxaan umaa war wadankiiba waaba saasba, waxaan umaa markaan arkay waxaan idhi ilaaniyahu adiga uunbaa dad ka ilaalinaya waxane, ilaani maba laga ilaalinayinba. Marka ma dhihi karaa hadda ma ii banaan tahay inaan iga raalli aada iraahdo uun cafis ka dalbado uun maalin isugu yeelo 12 sano نوال هذه وصعبس وركينا عفز قد البضورة يقرر على هذا مركا وحان وشيقي هذا القاس وحيابان لقرينا الجنة وحان ربيعنا المحفل كي مدرشان كشيقو وروحا سدولين دي ماماها وروحا أمدها لقد دايو وروزاردها لقد بوحيني قدت كان تي عدالد iyotan arrimaha gudaha, iyotan isboortiga, iyotan kaleeto maaliyadda iyo waxaas aad saas ku samaynaysiin dowladnimadiini baa lagu goynaysiina ka daaya waxaas, billaahi calaykum ka daaya waxaas. Intaasna waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ah maaragtay waxaa samaynaya because sababtu waxa waaye hashii ruqday ma taqaanaan ama saca markuu ruqo oo fariisto ka ciwaayo waa ruqay baa la yidhaha Soomaaliga. Marka haddii la maagay in la kaxsho laakiin nin uu saynta uga taagan yahay makacda la yidhahdaa halkaabu uga taagan saynta uga taagan yahay makacaysa marka ma joogsanayso. Marka malaha maqaarkeedu rabaha la yidhahdaa marka Soomaalida maqaarkeeda hashaan iyo waxaan maba rabaaba, dee maqaarku waxa uu raqiisan waayo marka la fiirsho hashaan iyo sacan caanihiisa ilmaha uu ilmaha loo maalaya iyo maandeeq iyo waxaasoo dhan markii loo fiirsho, laakiin nin baaba maqaarka raba. Marka waad ku taagan tihiin dad badanaa ku taagan oo runtii dowladnimadana soo gelaya waxaasna isaga dayanaya, kuwa hadda xildhibaano noqonaya pressure la saaraya waxaa leeyahay shaqo ii gee. Anugu marka oday iska weynaan ahaa qawaara waa iska diidi jiray shaqa idin ma gee. Marka ayagana hadda waxa uu iskay tuureen waa iskay raacdeen waana mahadsanyihin ayaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dhanka kale, wasiir Xasan Macalli Maxamuud ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in 5 sano ee lasoo dhaafay lagu cayaaray dowladnimada Soomaaliya, isla markaana dadka lagala hadli jiray baraha bulshada balse iyagu ay dadka hortooda ka hadli doonaan. Anaga maanta waxaan joognaa aniga iyo saaxiibaday raggii aad tilmaanteen
waan hor fadhinaa miiskan hore xagga fadhiya shalayto halkan aan joognay saddex bilood ka hor may ahayd maaqan halkan aan joognay halkan aan kaambeynka samaynayna hadda meeshii baan joognaa oo ku soo laabanay macnaheedu waxa waaye dadkan ku soo laabanaynaa dadkanana dirsaday adigaana dirsateen shalay miisaskana idin fadhinay waxaan idin dhahaynay mataqaanaa madaxweyne xasan sheekh hala siiyo codka isagaa dadka ugu fiican waana aaminsanay dadkan ugu fiican intuu meesha joogtay inuu ugu fiicnaa baan aaminsanay wiilal soomaaliyeed waaye laakiin ugu fiicnaa baan aaminsanay haddana waxaan rabnaa inaan bruuf garayno oon caddayno inuu fiicnaa inaan caddaynaa rabnaa waxaan u taagannaa waxa waaye wuxuu u taagnaa in la saxo waaye markaa deertaan oo la yidhaahdo wixii aydin la hor nimid dee waa idin marinay telefoonaan kula hadalnay miisaskiinaan soo fadhiisannay shaahan idinla cabnay waadada waa la hadalnay qof walba waa la hadlaynay marka ma dhuumanayno sidaa uu yidhi kabiirku in kama tegayno waa idinla joogaynaa haddii qolo oo maaragtay facebook ka soo dhexali jirta ay jirto annaga hortiinaan soo istaagaynaa marka waa idin soo hor istaagaynaa waa idinla joogaynaa bulshadaan aan ka nimid ayadaana dhex taagnaanayna insha allahu tacaala dastuurkana intaa ka tiraahdeen waaye runtii wax badan ayaan wacyiga bulshada ayaa muhiima yacnii waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aada dhegaysateen brofesoorka aad dhegaysateen sheekh maxamed aad dhegaysateen senatorka waad dhegaysateen saaxiibada dhammaan waa wada dhegaysateen yacnii shaqadan waa la qaban karaa shaqadan waa la qaban karaa waxay u baahan tahay wel waxay u baahan tahay faham iyo casiimad iyo go-aan inaan shaqadan qabanno shaqo muhiima inay tahayna oo dalku u baahan yahayna in laysla fahmo ducadiina iyo dardaarankiina iyo lajirkiina ayaan ku shaqaynayaa haddii ilaah yidhaahdo waxaanan u nimid oon u qaadanay mas-uuliyaddan wax oo ay inaan wax ka soo saarno oo wax ka bedelno wax sababtu waxa weye waxbaa nala xumaa waxbaa nala xumaa shanta sano waddankan waxbaa nala xumaa waxa ka socda ciyaar ciyaar baan u haysanay niman iska cayaaraya inay meesha joogaan oo ku falaadaya dowladnimadii ku falaadaya inay ahaayeen waana ku qanacsanahay dad badan inay saas u arkaan dowladnimada lagu falaadayay oo iskoolo wiida laga dhiganay lagu barbaranayay marka waxaan isleeyahay hadda inaan kabiire ay yimaaday wax badana laga filayaa in wax laga bedeli doono oo aan wax badan la qaban doono sidoo kale kalsooni waxaan ku qabaa waxaad sheegteen wasaaraddan ama wasaaradahani dhammaantood haddii aysan jirin hoggaanka waddanku waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waaye aada iyo aada waxaan u hubaa kalsooni ku qabaa inaan inta aan ka sheekaynayn inay qabaan kalsooni weynaan ku qabaa haddaanan ku qabin xilkaan maanan qaateen sababta waxa waaye you set up yourself for failure haddaad xil iska qaadatid oo aadan hubin hoggaankaagu inuu kugu vision yahay kugu aragti yahay yacnii ma qaadan kartid sababtu waa soo fashilmaysaa anigaan soo fashilan maana rabin marka waxaan idiin sheegayaa hoggaanka waddankuna sida uga fakarayo cadaaladda iyo dastuurka iyo meeshay u joogto ayaan dareemayaa sidaas ayaanan ku qaatay oo aan maaragtay ku aaday insha allahu tacaala guulana waan rajaynayaa degdeg in laga dhalin karo waa hagaag waxaa dhowaantan soo badanayay dadka muuqaalada gaarka laga duubayo gaar ahaan gabdhaha oo iyagoo aan ogeyn inta laga duubo hadhowdina la faafinayo haddaba haddii mushkiladaas ay qof ku dhacdo maxay tahay ciqaabta ka dhalan karta waxaan weydiiyey oo aan su-aasha soo dhigay cabdikariin maxamed oo nuur oo ah sharciyaqaan arrimaha sharciga si weyn ugu dhundololo siriow runtii mawduuca aynu hadda qaadaadhigeyna oo ah in qof intii xog laga duubo oo dhibano xogtiisa uu noqdo hadhowdii social media la keeno runtii maxkamaddu waxay wax ku xukuntaa waxa weeye bayinada iyo proofka ama evidenceska markaas qofka dhibanaha ah uu u haysto in dibta loo geystay bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago haddii
qof aad aragto dacwoonaya dacwaadku waa saddex midkood weyn inay dacwo madaniya tahay oo runtii goortaa qofi uu dayn qofku leeyahay tusaale ahaan dayntii iyo siduu uga qaatay ciddii markhaantiga ka ahayd iyo cadeymo noocaas uu haysto dacwadii qofkaasi inuu ku garheelaa waa fududa haddii uu cadayntii waayo oo uu qofkana dayn ku lahaa nabiga sal allahu alayi wasalam intay ka sugnaatay xadiiskii ahaa haddii dadku dadka ay qof kasta wixiisa lagu qabsan karayo dad baa dhiiggooda iyo maalkooda la sheegan lahaa laakiin qofkii qof wax ku qabsada waa inuu cadayntiisa la yimaada haddii qofkii mudiciga ahaa oo dacwoonaya uu cadayn waayo darafka kasoo horjeeda mudeecaleygaaba waxaa lagu leeyahay dhaaf marka taasi broceska iyo habraacaasaa la maray waana habraaca maxkamadaha dalku ay ku shaqeeyaan oo inta badan mudiciga mudeecaleyga lagu kala saaro mahadsan tahay cabdikariin marka waa madaniga markuu ciqaabta yahay qofku tusaale ahaan waa gabar baa waxaa la odhanayaa cod baa laga duubay ama qof baa cod laga duubayaa ama muuqaala la iska duubaya sida aynu hadda bulshada aynu arkayno aynu aadka u aragno hadda waayada inay wax shaasac ay noqotay in bulshadu intii gabdhaha sharafka lahaay oo sharfanaay oo gabadhu waa dabatii sharfanaydi iyadu si kastaba ha u khaldantay haddii ay dhacdo inay nin la khilaawayso waxyaaba foolxun laga duubo beri lasoo bayaanay dabcan qofkaasi wuxuu haystaa doodiisa uu xeerlaalinta u gudbin lahaa u astakoon lahaa sida qodobka 21-aad iyo 21-aad iyo 88-aad afraad ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed ay dhigayaan qofku inuu astakoodo markuu astakoonayo oo oogiga tegayo qofku lagama laiskama odhan karo dacwaadku markay ciqaab yihiin caddayn la-aan waayo evidenceska waxaa laga rabaa qofkani dembiga waa galay waxaanu ku galay sidaanu u galay cadeymahana laga rabaa maxkamaddu cadeymahaas bay ku go-aan gaaraysaa go-aanna ka qaadanaysa marka hadda sidaynu arkayno haddii marka xeerlaalintu ay kiiska oogeyso oo aysan cadeyn ku filanaysan jirin qaanuunku wuxuu basiinayaa inay kiiskii ay baabiiso ay dhahdo maadaama aan cadeyn loo ahayn maxkamaddan ay xeerlaalintu ka codsanayso in qofkan la ciqaabo ciqaabtaasna la mariyo sababahaasna loo mariyo hadhowna ay maxkamadda u caddaatay 163 in kiiskii faldembiyad uu dhacay dembiyadkaasna cuquubadae u dhiganto identicalityga ah ama confalenceka la ah lagu ciqaabo marka dhinahaasoo dhan baa jira dacwadda kale waa idaari idaariguna wuxuu u baahan yahy isaga ruuxiisa cadeymo iyo go-aanada la gaaray iyo cabtaha iyo loo cabtahaba in markaas go-aanka la gaaro marka mar kasta waxa aan kusoo koobayaa dadka dhibanaha ah oo muuqaalada laga duubay ay haysta oo yidhaahda hebel baa naga duubay dabcan dhib kalaba ma jiree kii qofkaasi waa inuu yidhaahda dan ma duubin iyo waa duubay hadhowna go-aanka garsooruhu iyo xeerlaalintuba ay u tahay cadeymo iyo waxay ku go-aan gaari karaan waana shay runtiiqofka isaga qof ahaan u fiican laakiin sumcad ahaan aan fiicnayn tusaale haddii ay caddaato qofka ay ku caddaato inuu isagu muuqaal anshaxuma ah ama sumcadil noqon kara laga duubo qof isagoo brefasigiisa maxaan ku idhaahdaa ama gurigiisa oo kale ama meel kale oo private ah aduu meelaha aan dadka loogu geli karin qofkii ay ku caddaato cuquubada uu wajihi karo oo kale maxay noqon kartaa sharciyan simple tusaale si adigu general hadda weydiinta ii weydiisay laakiin waxaan rabaa inaan ku isbisay feegarayo anigaad waxaad iga duubtay cod ama muuqaal anoo dee xaalad ku jira markaad xaaladda anoo ku jira iga duubto waad shaacisay kow qofkaas moral ahaanna waa dhaawacday sumcad ahaan waa dishay marka ciqaabada u dhiganta oo qofkaasi gelaya waxa weeye ciqaabada sideedaba markii kiisku ciqaab yahay bulshada waxaa rabaa inaan la wadaago abtirsiin uu leeyahay tusaale qofka xatooyo faafin xog qof gaara lahaa qodobka in cay oo kale cuquubooyinka nooca qadar mucayana oo cuquubaha oo u dhiganta qofkaasi waxa uu geystay baa u qoran marka warka wuxuu ku dhan yahay waxaa lagu ciqaabayaa faldembiyeedka uu galay qodobkaas faldembiyeedka oo ah substantialka ah cuquubada oo loogu abtiriyey baa waxaa raacsan cuquubadaas faldembiyeedka dhacay cuquubada u dhiganta baa ku qoran marka waxaa lagu ciqaabayaa cuquubada faldembiyeedka uu geystay abtirsiinyaha ugu qoran oo u dhiganta iyadoo garsooraha awoodda u leh oo kiiska go-aanka ka gaaraya
ويسكو كيس شروع يهاي مش أسرة سائلة أنت قدام مسألة سند أفكارين وأنا شيء أبا عن فضياتك مركز لوحة لغلا بصورة كيس كعانت كواي أود أقوله أما عدة هذه شيء ويهاي شيء صعب لنا يسوي مشكلة ده إنه وشي وأتكيه أو مش أسرة سو كلا دعوة دي كديجو وحكلو تجري يا غضب غضب الله لأخيه أو أخ أجريفيت نسكمل سنسلوح على الظروف المخففة مشد مشيدة أو أتكيني يا هديقه في فل توجي سو فلكي فلكي سو حشمة وده مقص مقص دلي وحير لما قاعدي كروك وحلا لأخني يا أفر بقول صدني أفر وحلا لأخني يا صدني سيلا أفر تلوك له مركات وح كيني سا كيس كي ونوضو وغوبادي سي وغوبادي وقرميت كأغك وحاصلنا واحد كحيران تاعي ايدا فعال لماذا اي دياريان هرلالين تو يسولي دعوه دود اوغو اوغان لكن ورك واحد كودان يادي قفك وحيستو عدايمو انو حلقات دوبي كي كدوبين اوكيني هاي مركز وغوباد واحد نغانيسا اغوبو وديغان تاسي دا ان قفك مقدول لغو حكومو قفك اسحابسي دير لودرو وحاصلنا بي نغانيسا ومهتين يا سرعي قان عبد الكريم محمد أو نور وحين كو قدو يترنا برنامج كي حلاشة دلجر دوان تن دلك كينيا وحكاد عدي دورشو يدو قد ديغا مدحة بنان دورشوين كي حدودها يدلك هاسي كينيا IEBC قدو ميوهو دو وفولة جبوكاتي وقود واقي إن ويليام روتو ويهي مدحوينها لدورتي ودن كاس hogamiyihii isbaheysiga mucaaradka ah ee Azimio Raila Odinga oo Ruto la tartamay ayaa sheegay inaanu natiijada ku qanacsanayn isla markaana uu dacwada gudbinayo maxkamadda sare ee waddankaas Professor Ali Abdullahi Adawe ayaa weydiiyay sababaha keenay in Raila uu ku guuldareysto doorashada Kenya iyo waxa iska bedeli kara siyaasadda arrimaha dibadda Kenya ee ku wajahan Soomaaliya sidoo kale maasantii baadin dalcir waddanka Kenya waa waddan ilaa xad dimuqraadiyadda wax badan ka qabtay maantana doorashada sidii u dhacday waa aragtay qof maanta wax xabdi kara ma jirin sababtoo ah door jeer bay arkeen khaladaad ka dhacay dhinaca electionka oo aad ugu darnayd tii ka dhacday 2007 marka taas waa waxay bartay in maaragtay ay fowdo ka fogaadaan oo ay system hagaagsan wanaagsan ay suubsadaan marka maanta waxaad u maleeyaa systemka ay suubsadeen inay ku garbadbaadeen waad mahadsan tahay doktore dabcan natiijada ka soo baxday ee doorashada Kenya ee gudoomiyaha gudiga madaxa banaanaa ee doorashada Wafula Chebukati wuxuu ku dhawaaqay oo shahaadadii lagu gudoonsiiyay ee William Ruto inuu yahay madaxweynaha cusub ee dalkaasi loo doortay ee hoggaamiyihii la tartamay ee ninka la yiraahdo Raila Odinga oo raswari hore wadanka ah isna waxa uu sheegay inuu nan doorashadaas natiijada ay gudiga doorashadu saaciyeen ay uusan ku qancin sidoo kale waxa u jirtay gabadha jareer lagu magacaabo gudoomiyaha kuxeynka gudiga ahayd oo inta natiijada lagu dhawaaqin iyaduna durtay natiijada soo bixi doonta oo sheegtay inaanay natiijo dhexdhexaad ahayn arintaas oo kale marka isbahaysigan Azimio ee mucaaradka ah maxaa u furan tilaabooyinka u furan maxay yihiin xisbiga Azimio waxa u furan inay maxkamadda sare aadaan waddanka maxkamaddu leeyahay shaqeeya maasi Soomaaliya maxkamadu waxa weeye hadana dad aqoon leh ay fadhiyaan oo qaabka dastuuriga iyo sharciyan waxa loo kala saari karo toddoba qof baa fariista maxkamadda ugu sareysa waddanka toddobadaas ayaa go'aan ka gaaray sidee noqon doonto arrintu laakiin waxaad u maleysaa run markii loo hadlo saddex waxyaalood baa dhacay haddaan u gudagalo sababta arrayada looga adkaaday marka ugu horeysa waa arrinta ah in laga daalay wax la yiraahdo dynasty ama wiilashii aabayaasha waddankan horkaay markii ugu horeysay sida Uhuru sida Moi sida maaragtay Kibaki sida Raila taas ugu weyneed midda afagta garaysa inaan doorasho xoog loosan keenin midda kale waxa ogaataa tan labaad oo xusaysay waxa weeye arrinta ah ninka Raila ah ninka amaanaadka la tartamaysay oo kugeenka madaxweynaha u ahayd naag bay ahayd afrikana saad uga warqabto waa maaragtay ragga
taasuma dhahayna in runta waxa la yahay waxa ku kuyada dhinac kale u jabeen oo ruuta u jabeen taasna waxa keenay waxa weey madaxweynaha kugeenka in meesha jooga oo la la isku jar ahaay ninka la yiraahdo ruuto waa nin ku kuyo ah marka taasna waa jirtay oo waa saameysay waxyaalo kale oo saameeyayna waa jireen oo ah Raila waxyaaluhu arrimaha Soomaaliya ka qaaday oo kale oo oraga ugu dhowdhow ay maaragtay kula talin jireen in aqoonsi u raasho Soomaaliland taasna waa afad garaysay sababtoo ah oraga u dhowdhow Raila waxa weeye waa dadka ka yimaaday asalkoodu Ishaaq ahaa u dhowaa advice fiican muusan helin dhinacaas qaabkii loola dhaqmi lahaa Soomaalida Kenya joogta Soomaalida Kenya joogtana isagu waa ku yaryihin waxa ku badan Soomaalida kale marka meeshaas waxaad u maraysaa in uu si khalad u fahmay dowladaha dalan kula taliyay maaragtay horbood maaragtay sababtoo ah Soomaaliya markay European Union tagaan iyo Ingiriiska u tagaan waxay yiraahdeen horta Afrikaanka kasoo dhamaystay marka Soomaalidu ina fiid degnayd waxa maaysa si ay uga dhacayeen ninka la yiraahdo Raila mid kale Raila abihiis markuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ciyaaruhu ina fiid ka qabtay ma fiicnayn waqtigii xaaladaha aftida la qaadi jiray oo boobka rankii wuxuu ahaa horboodayay in Soomaaliya aftidii la qaaday aysan shaqayn marka waxyaalahaas oo dhan baa isku soo xirmay oo isku dardarmay taasa waxay keentay midda kale ugu dambeyn midda afaraad oo ka eday waxa weeye Kenya weli qabyaaladu waa jirtaa laakiin qabyaaladu waxa weeye waxay ku salaysan tahay xisbiyaal bay uga gudbeen qabiilkii marka aad fiiriso marka waxa weeye technically waxyaalo kuluus galay waxa kamid waxa weeye Kukuyu uma vote kareen sidii u badan yihiin Raila nimanka kale oo wadanka iyagana aad u tiro badan iyo duruyadan uma vote kareen bloga kale oo jira waxa weeye ruuta qoladu ka dhashay Kalenjinta hal dhinac bay maartu vote kareen si uu vote kareen marka waxaan arkaysaa Ruto waxyaaluhu xalay waxa ka mid ah waxa weeye dadkii danyarta ahaa oo saboolka ahaa oo yiri waraabu idinka kalaan ahaa oo dariiqa ku gali jiray digaag buu yiri anoo weeye yara marka dadkaas luqaddu kula hadlay baa waxay keentay in uu hanto manta kursiga ku fadhiyo waad mahadsantahay Dr. Cali Cabdullaahi Cadaawe marka arintan u dambeysa si gaar ah inuu eegno oo ah revolution-kan ama kacdoonkan uu geliyay dabaqada garab raadada ah ama dabaqada shaqaalaha ah oo ah dadka dhaqaalaha waddankaas uu ku tiirsan yahay oo xoogsatada inta badanna u shaqeeyay dadka bourgeoisie group-ka la yiraahdo oo maaragtay shirkadaha iyo maaragtay iska leh loo shaqeeyayaasha hadaan raahno ma oran karnaa Soomaaliya arrin noocaas oo kale way u baahan tahay meesha maanta ay wax kala gadasho tahay siyaasadeedii oo dhan ama dowlad federaal ha noqoto ama maamuladii oo waxa u horeeyo laga hadlayay ay tahay marka hoggaaminta bulshada laga hadlayo ay tahay qofkaas muxuu dhaqaale wataa fikri walaal waa mahadsan tahay anigu dhismi Puntland rag ka soo shaqeeyay baan ahaa dii federaal ka soo shaqeeyay baan ahaa waxaanu markaas isku daynay inaanu helno qaabkii looga gudbi lahaa qaabkan qabiilka oo 4.5 ahaa laakiin markasta dhibka wuxuu ka taagan yahay hoggaanka hoggaanka marka uu meesha yimaado wuxuu ku dhaqmaa si kale maanta aanu kasoo qabanay Puntland matalan Puntland maanta 1998-kii waa la dhisay waayaan daro maanta inaanu lahayn qaab codka hal qof shaqo iyo codkiisa Soomaalida kale waa doran kartaa amaan xumo heshay laakiin anaga amaan xumadan heshay maxay tahay taas waa bal dhinaca Soomaaliland maanta iyaga saad u aragto laftarkoodu waxa weeye waxay leeyahay xisbiyaal badan laakiin dibka dhacay waxay tahay xisbiyadoodii qabiil bay ku dhiseen khaas ahaan waxay haddana xakameeyeen xisbiyadii waddanka ka jiri lahaa marka taa markaa dhinaca ka fiirso waxa weeye
qabiiladii meesha tunka weynaa baa waxay leeyihiin wuri anakiiba meesha fadhinayna. Marka way adkaanaysaa qaabka maaragtay demokraasiyadda inu meeshaas ka shaqeyso. Marka kusoo duduwa Soomaaliya amni xumada ka jirta xamar iyo nawaaxideeda waa la oran karaa taa inay xoogaa dib u dhici doonto. Maanta madaxweyne Xasan Sheekhna waxa haysata waxa weeye in uu diyaarso qaabkii loo aadi lahaa Dr. wa mahsan tahay laakiin madaxweynahan cusub ee la doortay William Samoei Ruto xiriirki Soomaaliya sidee noqon karaa waa ognahay madaxweynihii meesha ka baxay Uhuru Jomo Kenyatta iyo Soomaaliya intii hore oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay isku ma aanay xiriirka labada dal marar badan ayuu ma aragtay oo turunturooyin baa soo wajahaysay inkastoo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh uu Kenya tagay heshiis la galay madaxweynihii hore oo hadda ma aragtay madaxweynahan la doortay ama ciidii maxkamadda sare uu ogolaato uu booska ka bedelan doono marka Ruto iyo arrimaha Soomaaliya sidee u wajihi doonaa bay kula tahay for your information ka ogtahay siyaasadiisa arrimaha dibadda waxay ku bees gareysan tahay iyo wuxuu ka aaminsan yahay horta qaabka dowliga Kenya u shaqeyso waxa weeye qaabka Soomaaliya u shaqeyso xogaa waxaa u maraysaa waxyaalo yar baan kala duwan iyaga waxay nooga doon yihiin waxa weeye waxay leeyihiin policy ay dowladdu u degsaneyd tan iyo waagii xorriyadda ay qaateen. Annaga dibkan haysaa waxay tahay for example markuu Farmaajo meesha joogay Farmaajo policy-ga uu suubin jiray ama qaabka loo hagi jiray dowladda waxay ahayd wax jabkiisa ahaa. Marka xiriirka waxa keenay inuu xumaato waxa weeye Farmaajo oo fawdo ahaa dibkiisa ilaahayna waa naga keenay. Laakiin maanta Xasan Sheekh madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayay inuu rakibo wuxuu Farmaajo kharibay waana waxa maanta keenay Xasan Sheekh inuu dhibaatooyin badan kala kulmay dhinaca xiriirka regionka sababtoo ah Farmaajo wuxuu suubiyey qaab ah dowlad aniga iga dambeynaysa ma jiro wixii Maxamed Siyaad Barre afayn ku kici jiray. Marka kusoo duduubo waxa weeye adeer meeshan waxa taagan waxa weeye madaxnool in dowlad Soomaali madax dowladaha ka jiro dhanca dowlad gobol ahaan noqoto ama dowlad dhexe noqoto madaxnool. Marka ana waxaan kula tagan lahaa hoggaanka maanta waddanka soo gaaray sidii Xasan Sheekh iyo rakti kale war meeshan qaabkii system suubiya xataa handaad meesha ka baxdaan wixii inay sii shaqeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo systemic system in la suubiyo oo hal iyo kala dadkii dhinac kasta dhinaca demokraasiyada dhinaca doorashada dhinaca amni dhinaca xiriir dowladda dhinac sababtoo ah handaadan helin xiriir wanaagsan dowladaha dariskaaga ah idagu qasku dhinacu ka noqonaya taasaa muhiima. Marka xiriirka dariskaaga waa very important waa muhiim laakiin waana lagaata iyaguna interestig leeyihin waa inaad iska yaalisaa sababtoo ah iyagu interest waa waxaa la yiri cadownimo waarta ma jirto waxaa jirta interest waara keliya. Marka waa mahadsan yahay Dr. Cali Cabdullaahi Cadaawe oo nooga warramayay doorashada Kenya iyo saameyntooda Soomaaliya iyo waxyaabihii ku gadaamnaa guuldaradii Odinga ee doorashada. Gudahaana barnaamijka xulashada Daljir maanta waa naga intaa anigoo Zakariya Nur Faarax ayaa ka soo jeedinayay xarunta Daljir ee Garoowe. Waana mahadsantii dhageystayaal.